markay dadisu yimaadaan is aaminaan wada tashadaan dowlad ay wada dhistaan wixii lagu riyoon jiray ayaa rumooba taasina waa qisada Soomaaliland maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij kale duwan barnaamijyadii hore oo diiradda saari doono Berbera Economic Zone ama Berbera Free Trade Zone oo ah suuqa cashuurta ka caagan iyo faa'iidada uu dalka u hayo iyo geeska Afrika iyo caalamka dhammaantood barnaamijka maanta waxaanu qaybinaynaa saddex qaybood oo kala duwan qaybta koowaad waa qorshaha qaybta labaad waa hirgelinta qaybta saddexaadna waa midhadhalka ku soo dhawaada sheekada waxaan ku bilaabaynaa 2010-kii markay dowladdii Soomaaliland aragtay baahida dhaqaale ee dalka ka jirta markay dowladda Soomaaliland darastay isbeddelka ganacsiga caalamka ku yimid markii ay fahamtay baahida loo qabo مرسد دقالة أو بقعد استراتيجيكا كتالة waxa loo hanqaltaagay sidii مجالة تاريخيات كبربرة looga dhisi lahaa مرسد ganacsi أو عالمية أو lagu kaafiyo baahida Soomaaliland sanad kadib sanadkii 2011-kii dowladda Soomaaliland waxay si official u soo bandhigtay qorshaha la yiraahdo Soomaaliland National Plan 2030 amba qorshaha horumarinta qaranka 2030-ka tiirka ugu weyn oo qorshaha horumarinta qaranka ku dhiseeyay waxa weeyaan halalayska Rapid Economic Growth and Sustained Development oo ah sidii degdeg loogu kobcin lahaa dhaqaalaha qaranka oo loo unki lahaa horumar waara markaa kadib iyadoo dowladda Soomaaliland ka duuleysa qorshaha horumarinta qaranka 2030 waxay dhexda u xiratay sidii himilada loo hirgelin lahaa nasiib wanaag 2016-kii shan sano kadib markii la soo bandhigay qorshaha horumarinta qaranka dowladda Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxay ku guuleysatay inay soo hoyso heshiis caalami ah oo la gashay dalka Imaaraadka gaar ahaan shirkadda DP World heshiiska DP World lala galay oo muddadiisu ahayd 30 sano wuxuu ku qotanaa sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliland oo laga bilaabo dekedda oo lagu daro wadooyinka oo lagu dhamaystiro airportada oo ay mashruucan DP World lala galay uu noqdo mishiinkii istaadi lahaa horumarka Soomaaliland 2017-kii dowladda Soomaaliland iyo shirkadda DP World oo iskaashanaya waxay bilaabeen wajigii koowaad ee horumarinta dekedda Berbera iyo dhismaha airportka cusub iyo dhismaha wadada Berbera Corridor waa mashaariic aad u waaweyn laakiin wajigoodii koowaad baa la bilaabay saddex sano dheeraad kadib waxay ku guuleysatay dowladda Soomaaliland iyo shirkadda DP World inay dekedda Berbera dayactiraan ballaariyaan 400 meter ay ku daraan ay qalabeeyaan oo qalab casri ah oo u ogolaanaya inay dekedda Berbera la tartanto dekedaha caalamka isla sanadkii 2012-kii waxaa la daahfuray container terminalkii ugu weynaa geeska Afrika iyo mandaqada agagaarkeena ee weligeed laga dhiso oo capacity-giisu tahay 500,000 amba 500,000 containers amba TPE waxa loo yaqaano haddaba sanadkan March 13-kii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wehelinayo Sultan bin Suleiman oo ah gudoomiyaha shirkadda DP World waxay daahfureen Berbera Economic Zone mashruucan cusub oo loogu talagalay inuu ahaado مرسد ganacsiyeed caalami ah oo ka caagan cashuuraha oo ku fadhida baaxad 15 kilometer oo dhinaca bariga dekedda Berbera ka xigta oo saaran wadada Berbera Corridor ama haddan sida kale u dhigo Berbera Wajale Addis Ababa Berbera Economic Zone waxayna tusaysaa inay hirgashay fikraddii la dhigay 2012-kii ee ahaa qorshihii horumarinta qaran amba Somaliland National Plan in la dhisi karo dekedda caalami ah
إن لغو حكسين كرو بربرا كورو دور آه وداد يسكو حديسي إنفستراتشر كي إن بريجي لدسي كرو إن دامم لدسي كرو إن لدسي كرو سوق عالمية أو قرنكينا كود حيالة أو ورشادة لغفرية أو بخارة لغفرية أو إسكار سينتي تلوكوميونيكيشن كي إيه ترانسبورتيشن كي سيبا أو دياريهين نشقد اللورد لسي بربرا إكنامك زون واحي كوسا لأي سنتهاي زون كالي مقرانيسا زون كاس واحويان برجل علي إكنامك زون وفري تريد زون كا دكادة دوباي أما مقالة دوباي وفري تريد زون كا اللباد اي الديوذ اوغوين اي دمان تيران قرانينو اي مركا واحانو باهانين اي سويب سنو ان دوباي تقنو دي فري تريد زون كا لطاقة او كمبريد اي فرديا او وحسو ساركي ويالا او وحي لغا سوقا تال لغا سويب سيادة كادة لغا سو درا حد دبا مركا اسلا نشقد دي لورد سي مركا اسكو سيستم لغو حدي مركا لبادي فري تريد زون او هل كمبري او لبادو ماانتا مامولي دي بي وورد اي سكو حدي واحي سامح دي اما سامح يسا ان كمبنية دا كشاقين ايا برج العالي اكنامك زون اما فري تريد زون كد دوباي ان اي توس او حد ناتو بربرا فري اكنامك زون او اي كمبنية دا حقا كشاقين ايا اني او باهنين حتا ان اي رجستريشن لباد سميان او مر لباد اسو رجستر قريان اي توس او كشاقين كران بربرا اكنامك زون دادان سيكالا او ديغو سوقي كوبادان بالا بادا ديو ديو ويناو دو سوقي دوبي يي سوقي سومال لان بالا اسكو حدي registration لما باهنا وا اسكو سيستم شركات دا كولي ماانتا برجل علي حارون انبا ورشد بربران ويكا فران كرتا لابد اسكو حدان كرتا capacity دي هدي هالكا سكو في اللاوي دا حقان ايما كرتا هدي حقان يوغو تشابناتو حقان يكاشي قيسان كرتا لابد يبالا اسكو حدي هدا باهم باليو اسلامالين تي اوغو ريسي الا دافوري بربرا economic zone شركات دي اوغو ريسي ايا قندرا سيحبي شركات دا وحلا دا IFFC وا شركات لغالي يهي دالك اماراتك عربتا او كو تخصصتا ورشدين تا وحصو سارك يدوفين تا عمتادا او بلان قادي او قندراسكي سيحدي اني ورشد صدح بقول او كون او سكوير فيتا اي كرنسيسو بربرا economic zone هدو انتاسو لغمة چوچن ساقال شركادود او كالي ايا registration كودي بلابي او بلابي باري تانكي ايا حبكي اي اسو ديگل هاين بربرا economic zone وامالين تيو قوريسي هذا بربرا economic zone كم حقيقة 20 كوة كلية تويدا بربرا economic zone وحي كتاميسا إنه أفدسو فرصدو شركاتها عالميقا إنه أدوادان مرنبيات كي أغو مهيم سنة إنديان أوشن كي رد سيجي إلا يوروب إلا إيشي اسكو حدي أدوان شاها سنو حكينيا إنه شركاتها لعاق بدن أصو حدو لعاق قبي حجرتي transportation لعاق قبي حجرتي ألابتا أي سمينيان أو ودردير لمرين شري هدي اي كو سميان بربرا economic zone اي ورشو دا حقا كيلان سوقي ايشينا لابد دقيقو جراح سوقي يوروبنا لابد دقيقو جراح تاسينا وفائدو آن لحسابين كرين مشروع نوعاني اي مشاريع دا كوحيقا اي كويكو ريبا واحي توس اوغا جوابيان باهي دا كوبا دي سومان لان حيساتا اي جيس كافر كبا لايس كما اندا تيري كرو انو قران كا سومان لان يا هاي بقول كيبا شنية تدباتن داليرو dan yara u baahan shaqo dan yara u baahan fursad ay ku shaqeystaan ay hanti ku dhistaan ay nolol sharaf iyo karaamo ku noolaadaan sidii looga badbaadin lahaa balwadaha tahriibta iyo niyad jab in aanay qarankoodii meel ku gaari karin inay u baahan yihiin amba inay ismaaweeliyaan amba inay meel kale tagaan waxa loo baahan yahay in dhalinyarada loo unka dhaqaalo u saamaxaya fursadaha siinaya inay waddankooda ku qancaan inay waddankooda dhexdiisa wax ku noqon karaan إني ودن كود النول في عنكو دحك سبانكران مشروعا بربرا economic zone أما مشروعي بربرا corridor أما مشروعا ديبو هباين تا infrastructure كقرانكا مشاريع ما نورد اللي وحي ساس ونقونا يان دقالها مستقبل كأي سومالي لن دقاليه قران كوردن لغو ديسي لها دقاليه هرمر لغو قالي لها دقاليه إنغا ساري لها مرحلة ها ما انتا انكو چرنو إي عالم كنين لغو حدي لها dalkeenana horumarin laha oo ka dhigi laha marin ganacsiyeed aad u muhiim ah oo laga maarmin imika dad eegtaan Dubai amba Imaaraadka Carabta wax badan iga ma duwana konton sano ka hor marxaladda maanta ku jirno kala ma naga daran bay ku jireen dhismayaasha ma jirin dhaqaalahani ma jirin laakiin waxay dhigeen seeska dhaqaalaha mustaqbalka oo waxay fahmeen caalamku inuu ganacsi iyo isku xid iyo wada shaqeyn ku socdo waxay ka faa'iideysteen buqcada strategic-ki ku yaalla dayna kuna saasi lagu ma wadna oo waliba la socota caalamkan casriga ee ka duwan ee isbedelaya mashaariicda noocan oo kala
waxay qarankeenu u soo hoynayaa maalgashi ballaaran oonan gebigiisu dibadda ahayn oo gudaheenna ah oo lagu dhisi karo qarankeena dhammaantii, oon xeebaheenna ka faa'iidaysan karno, oon dhulbeereedkeenna ka faa'iidaysan karno, oon dadkeenna ka saari karno abaartan iyo shaqala'aantan ama buuqan iyo qaskan ay boqolaal sano ku jireen. Waxaa loo baahanyahay in loo jeesto horumar oo laga jeesto qabyaalad oo laga jeesto siyaasad oo laga jeesto waxyaabaha hagardaamadeenagu ah. Hore waan idigu sheegay mashruucani waa mashiinkii amba injinkii istaariya dhaqaalaha Somaliland. Hayloobina jumhuuriyad cusub oo 2-3 sano kaliya jirta maalin labo laguma dhisi karo. Waxaa loo baahanyahay dhabar adeyg, waxaa loo baahanyahay sutanaasub, waxaa loo baahanyahay in nabadda iyo horumarka la ilaaliyo, waxaa loo baahanyahay in midnimada, iskaashiga, amniga la xoojiyo, laanno waa waddada keliya Soomaaliland ku horumari karto, waa waddada keliya marxaladana maanta ku jirno intaan ka baxno ay nolol ka fiican oo dadkeennu aanu qurba u hiigsan aan ku noolaano. Waxaan idiga tegayaa Soomaaliland waddadii horumarkay qaaday. Waddana la mar haddaad qaaddo weligeed ma istaagto, laakiin dadaalkeedii iyo fuujignaanteedii iyo isu diyaarinteedii ayaa loo baahan yahay. Hadday shidaal noqoto, hadday noqoto xarun ganacsiyada, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto airboardada, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto nolol maalmeedka shacabkeenna, qorshihii la bilaabay 2011 oo ahaa sidii degdeg loogu kobcin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha oo horumar waara loo heli lahaa ayaa maanta lagu jiraa. Anuu ducun baan kaga baxayaa Ilaahow, Soomaaliland waxay hiigsanayso u hirgeli. Aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin maanta nagala soo qayb gashay barnaamijka Blueprint Somali. Haddaad rabtaan inaan barnaamijyo noocan oo kala badino, de comment iyo subscribe-kana ha nagala baxay inaan like-tan noogu dara. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Waa inoo yar aragti dambe. Thank you.